الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عنا ونعكسن دلانتين بأمل كستا ونقد دعوان إنسان كسر دواء ده وروحي نقصو قاري ديجان كاهي يضل كاو هذا أنا كلاقو برتين تلفشين كا ديجان كا صومال ده حرم تصدحين مقالة ده تشيكشيكا وركن تعودو كتشرا دوال لكرال نقضو حاج لسعي سيدونتا أني قاني سيسوفا قضب ده وركا ودور كرونا وحا كمدا حفيز كمارين تا خطرته مسيبوين كا ayaa barakacayaasha ku sugan qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka u diray raashin. Dhanka kale qodobada aan dalkeedinka haynana waxaa ka mid ah toobarka gaarka ah ee lagu toobarayo ciidamada gaarka ah ayaa ah hab looga hortagayo dhibaatooyinka mustaqbalka dalka soo food saaran. Qodobadan iyo qodobo kaleba u diyaar garooba inta aan ku guda jirno xilitibinteena wareed. halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida xaruntisa dhexe ee magaalada Jigjiga warkii oo fidsan xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ayaa barakacayaasha ku sugan qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka u diray raashin faalada warkan waxay noo hayaa wariyaha Cabdiraxmaan Alkacse xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gargaar isugu jira raashin iyo agabyada kale ee guryaha loo adeegsado u diray degmooyinka Tuli Guuleed degmada Erar babili iyo waliba degmada Obre agaasinka waaxda degmada Obre iyo ka jawaab celinta xafiiska maarinta khatarta masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdifitaax Maxamed Cabdi oo la hadlaya SRTV ayaa sheegay in gargaarkan uu qayb ka yahay gargaar kale oo hore u gaarsiiyeen gobollada faafan Daawo, Qorxi, Jaraar, Doolo iyo gobolka Sate. maanta halkan waxaan u joognay inaan raro rar isugu jira raashin bariis iyo hadhuudh yaryar saliid iyo dhar iyo sidoo kale agabkan cuntada hayna ama NFI non food items loo yaqaano. Halkan wuxuu isugu jira rar u socda Tuli Guuleed todoba gobol oo degmada Tuli Guuleed kamid a iyo degmada Erar gobolka City iyo Babili oo isna gobolka Faafana degmada Awbarre barakacyaal ku sugan oo barakacyaashii kasoo barakacay isku dhacyada deegaankan dariska nahay iyagana raashin aanu wadno. Marka rarkaas ayaan maanta halkan u joognaa. Sidoo kale waxaan rubcan koowaad ee sanadka 2013-ka aan raashin gaadhsiinay 21 degmo oo ka tirsan deegaanka, gaar ahaan gobollada Faafan, Doolo, Qoraxay, Jaraar, Dhiibaan, Dhaawa, Shabeelle iyo City. Raashinka aan gaadhsiinay raashin 3242 kintaal oo isugu jira bariis iyo kan maanta raran uu ka mid yahay oo kawr ku jiro dhar iyadana waan gaadhsiinay bundado 106 bundadood ka badan oo dhar waan gaadhsiinay ilaa 250 bundadood dharana barakacyaashan Tuli Guuleed iyo sidoo kale waxaan gaadhsiinay iyo Qolloji. Waxaa ka mid a meelaha waxaan gaadhsiinay maamulka magaalada Jigjiga oo dad roobkii daay bergi dhoweyd dadyagu ku barakacay 500 qoys dad gaadhay oo iyadana wax gaadhsiinay baa jirta. Degmooyinka aanan horey gaadhi jirin bergdhood wax gaadhsiinay ee xuduudaha ku yaalla waxaa ka mid ah gobolka Liibaan meelaha fogfog ee tagnay oo degmada Qarsaad dhul ay ka mid tahay oo raashin aan gaadhsiinay haddana agabkan cuntada aanan rabnay inaan gaadhsiino. Cabdifitaax Maxamed Cabdi agaasinka waaxda digniinta wariye ka jawaab celinta xafiiska maarinta khatarta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu intaasi ku daray in gargaarkani la gaarsiiyey 21 degmo oo ka tirsan gobollada deegaanka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysas gaaraya 2,968 qoys. waxauna sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee gargaar ay u diraan gobollada deegaanka. waxaa kaloo rabay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto raashin raridan iyo jawaab celintan kasokow inay jiraan saansaan abaareed waayo roobkii waqtigii loogu talagalay ee guga dayrta wuxuu dii jiray Oktoobar bilowgeeda ilaa haddana kuleyl fara badan iyo roob la-aan ayaa ka jirta deegaanka intiisa badan. walow goobo yaroo kooban u roob ka curteen isagoo cadadka roobka daayna aad u yaraa. Marka iyadana diyaar garow adag ayaa loo baahan yahay hay-adaha bahwadaagta iyo xafiisyada dowladda ee ku shaqulay ka jawaabida howlaha gargaarka bilaadanimo. taana diyaar garowgeeda waan ku jiraa. insha allah waxaan rabnaa inaan alawsha inaan iyadana ka diyaar garowno inaan san in hadhu kays noogu noqonin dadkuna ay ku sii baraarugsanaadaan maamulada degmooyinka gobollada iyo shacabweynuhuba haddii lacala ay dhacdo abaartaas roobkan uu sidii loogu talagalay u dii waayo
سلاي سلاش هود قرط سلاش هود دلكو إيشي ديسو إن روك وإحمان دونام بيلين دير تقبل دين دير تهلشري تانك كله أي حي يايز يدو نشرا وحصار كي قبل دي كرنت هلاي فافن يستوى كل ميل حكسو بحن يجنا إن أي حي يدو نسامين كهيا وصوب دنا دلك دلك عن لقبنا يبرق أفريقيا سامنتا عذر كان كوفر 19 وكل شيء لقاله السعود كي جناع سريعة نكمله مركب حياة سو إسكارش ذي إن واحد سماه بكران عنا يران يو أرمي بلاد إنه سو فول صارتا إن صدق يدعانك مركب إنن كوانا يدنا كبر لغوسي بروتشيو هيدا كهولن يدات كويان يدنا شبني أنا كفايدستو ما مركب يقولي شيء كرجال لود إنه كبلاد يدعانك waxaan sidoo kale ka gargaar loo gaarsiiyay goobaha ay ka mid yihiin barakaayaasha qolaji iyo xariyaha qaxootiyada oo ay ka mid yihiin qaxootiga oo bare injineeradii ka socday wakaaladda dabagalka iyo taakulaynta shirkadaha horumarineed ee dawladda oo dhawaanahanba kormeer dabagal ah ku mareeyay mashruucaha laga wado qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka ayaa ku soo gabagabeeyay mashruuca biyo-gelinta goray faalada warkan waxay noo haysaa wariyay Caash Ismaaciil mashruucani biyo-gelinta tuulooyinka badan ee goray ee degmada Gursum oo ay qaanta ku hayso shirkadda hawlaha biyaha iyo qodista ceelasha dhaadheer ee deegaanka ayaa waxa mashruucani mulkiile ka ah xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka waxaana mashruucani markaa uu soo gabagaboobo adeeg oo siin doona 6 qabaley oo ka mid ah degmada Gursum iyo 2 qabaley oo ka mid ah degmada Goljano waxaana mashruucani kormeer iyo dabagal ku soo sameeyay injineer ka socday wakaaladda dabagalka iyo taakulaynta shirkadaha horumarinta dawladda deegaanka wakaaladdu laba tiim bay diyaarisay labada tiim oo ku kala baxay ee dhanka iyo Liban iyo Goday tiimkan kaleen anagu ku jirnaa wuxuu ahaa tiim shaqada hawshiisa shaqo ka bilaabay qoraxay sidoo kale ee gobolka Jarar iyo gobolka Faafan iyo gobolka City ee shaqooyinkii dheeraa aan soo qabanay waxaan ku soo gabagabeynay maanta mashruucan mugaweyn ee tuulooyinka badan ee goray mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucaha mugaweyn ee shirkada dhismaha hawlaha biyaha iyo qodista ceelasha ay ka wato deegaanka ee mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucyadii 4 bilood ka hor aan soo kormeernay ee tiim uu hoggaaminayo maray ku xigeenka wakaaladda dabagalka iyo taakulaynta shirkadu ee waqtigaasna aan cabashadii ay shirkadu noo sheegtay ahaa dhanka paymentiga in uu delance ama fasaxida dhanka miisaaniyadda shaqada inu dilaansi ka jiro ama dib u dhac uu ka jiro ee wakaaladu dadaal badan oo ay sameysay kadib ee dhibaatooyinka dhanka mulkiilaha shaqada waa la xalliyay oo paymentiga iyo dhibaatooyinka jirta waa la xalliyay hadda sidaad aragtaan shaqo culus bay ku jiraan shirkadu ee ujeedooyinka ugu waaweyn aan horta dabagalkan ama kormeerkan aanu sameeyayna waxa ahayd statuska ama shaqadu xagga ay maraysay inaan ogaano ee shirkadaha fulinayna in awoodooda fulineed kor loo qaado wixii taakuleen ay u baahan yihiin inaan ogaano xaggooda wixii gaabka jirana gaabka ka jira inaan ka saxnabay ahayd ee hadda waxaan taaganahay gobol qabaleega Gambacas ee ka tirsan ee degmada Goljano mashruuca waxa soo gaaraya ee Goray Multi Village Water Supply ama mashruuca biyo gelinta tuulooyinka badan ee Goray ee laba qabale oo ka mid ah degmada Goljano iyo 6 qabale oo ka mid ah degmada Gursum marka xaggan aan taaganahay waxa uu mashruucu ku dhamaanayay ee Gambacas ee sidaad aragtaana pipe kiba soo gaaray ee laxamadii pipe kuna way soo daba socota marka saasay ujeedada socdaalka wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa wado dadaal kor loogu qaadayo bilicda sida warbixintan noogu hayo wariye Xasan Maxamed wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka Jigjiga oo qaaday loola nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada oo dhawaan soo saartay shuruuc lagu ilaalinayo nadaafadda magaalada ayaa talaabo ka qaaday in ka badan 20 qof oo ku xadgudubtay shuruucdan maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga mudane Ridwaan Cabdi Maxamed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan talaabooyinka lagu ganaaxayo dadka ku xadgudba shuruucda lagu ilaalinayo nadaafadda magaalada sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan dhirtii dhawaan la beeray iyo guud ahaan nadaafadda magaalada dad xalay soo qabanay oo isugu jiray ay rag iyo dumar oo tiradoodu dhanay 20 ruux baan xalay soo taxabnay xabsiga ay kuwaas oo kol horena looga digay inay nadaafad darrahay aanay qayb ka noqonin iyagoo markaa isugu jiray kuwa hore
ودیگر آکس وشوي اين لامي اين ودوين که اوين لامي گه آقاشن که يک وقوع اسبا وچود اسبا ويسكوچرين اين گودهان مرکا کابینت که معمول که مقاله دچیکشیا حال سوقی بیه اين ودوين که اوينی اين عاصمتا ايا وحنا كسواق قوانا مرکا داد انت علاق ترداد كه لاتر رو حدن تاي اين آسمالي يا قومي دا كلا بيسكوچرا أنا كتب حلو جد بني أنا حارلالنتا أنا كساقرتي مركا قرال أنا عقابته ذي نوي مرن أنا وحافلة يا مركا هذا وحي كذا مبين أنا إنسان كنا قلنا نسيب بلن قادن أنا وحكله وشرت ضد بدن أو يبنا أنا عادي استيو أنا ده كان هذا لساق قبتي أنا هالقدر كله بساق قبتي حالة طالع أنا اللهم إذا أبي أشرا بس أنا سيبكو حالي لو وصلنا سنين لساق قبنا أولي وكرات شغلي وحكرا يقولون ترى أفر كيسة كلا ويقولون دد دران ترى طالان بيرني تشبيه ما ضحكت تشبيه عربنا المركع عرور سجل ترى يلا ترى سجل ترى أبا يعين عرض تشبيه سي مركع بارتان فربنا كديب أي كلا هذا لين وحنو سمعنا مركع عرض إنت الحل سيدي هنا بوالدين تدخل بدلنا يجوا هذا ويكشرانه وككيس علوسي ينكون كلا يجنا النظافة ده يجنا دبان متخنا وسوشي قدرنا قانا ده لا قانا دهنا هذا يجنا بارتا باكو صعدة. سيدو كله أقسمها بالعدا ينظافة ده مقالة هوسات ككار مرة ما ملك مقالة ده تيك تيكا أي دقني نود راي ضدك النظافة ده هذا كسمعنا أي مقالة ده. مركع وحن قلنا هين لهاشين تنموتشنو aan deegan keenay magaalay aan ma taqaanay nadaafadeedii bilicdeeda kor aan u qaadno ma taqaanay in hadii xataa aan ku aragno hal shakhsi oo boost tuuraya shart waxaan u leenahay inaan ma taqaanay aan ku ganaaxno inaga marka aan ka wada shaqeyno nadaafadeedii bilicda oo dambeyntii qaar ka mid ah dadkii la ganaaxay ayaa ballan qaaday wixii haatan ka dambeeya ay maamulka kala shaqeyn doonaan nadaafada shakhsi kasta oo ku xad gudban ay la soo socosiin doonaan maamulka inaan dhamaantiin aan isku taayo aan istaagno bilicda hore iyo horumarka caasimada nimanka qashinka qaadayna waxaanu sheegaynaa in iyaguna si fiican u qaadaan oo bulshada maxaa waxay ka qaad jireen hore ay ka qaadaan intaasan farayaan qabsi horumada yar asi kale u adeegaan nimanka waxay ugu raagaan midda labaad maxaa hada kuuma imanayaan waqtigii la qaadayay een lacagta xitaa naftirkeegu way kordhiyeen ha kordhiyaan laakiin waqti inay leedahay waxa weeyaan saddex goobana laga qaad jiray hada laba hal mar baan laga qaadaa gudahaanta waxa ku dhawaar wixii naga soo gaaray deegaanka iyo dalka oo kala socotay telefishinka deegaanka Soomaalida xarunta saddexe ee magaalada Jigjiga warkintaawada ku jira waxa la socodsiinaysa aniga Anisa Yusuf aniga iyo dhamaan asxaabtayga la qayb qaatay waxaan idin kaga tageynaa intaan dib hawada ugu kulmi doono sharaf korkiina haato.